waxay soo kiciyay oo hadda aan muxuu ahaayo halkan uga hadlayaa waxa weeye waxaan daawanayay hadda toos live ah iyadoo taangiyaal muxuu ahaayo dowladda Kenya ay leedahay oo ciidamadeedii ay magaalada Barad Xawo duqeynayaan oo magaaladii oo dhan uuro ku kacday qaac qabsaday hameen hore waxay dhulka dhigeen magaalada Ceelwaaq waayahan oo dhan waxay leenahayeen dad iyo xoolo Soomaaliyeed ayagoo ku sheegaya inay yihiin argagixisan yihiin ku sheegaya muxuu ahaa ilaa gobolka Jubbada Hoose gobolka Gedo gobolka Jubbada Dhexe intaasoo dhan xataa Shabeellada Hoose marka duulaan rasmi ah oo dowlad ajnabihi dadka iyo dalka Soomaaliyeed ku soo qaaday weeye waxaan rabnaa inaan halkan aan baaq ka jeedinno dadka Soomaaliyeedna ugu baaqno inay isdifaacaan dowladda Soomaaliyeedna ay dadka difaacdo dowlad walba asalkeeda iyo shaqada muhiimka ah waxa weeye inay xuduudaha difaacdo sidoo kale Kenya waxaa loo baahan yahay in la iska celiyo waxaa jira qodob African Union ama AU-da midowga Afrika u yaalla iyo AMISOMBA oo ah dowladaha dariska ahi inaysan ciidamo geyn karin dowladay daris leeyihiin khaasatan Soomaaliya qodobka isaga ah waxaan rabaa in la meel mariyo oo aanu ciidamada ajnabiga ah oo dowladaha dariska ah khaasatan Kenya iyo Ethiopia dalka laga saaro sababta mushkiladeen u dhamaan la'aanahayna u dhamaan la'aanahayna intaa weeyo waxaanu ognahay inay muxuu ahaayeeto meel deggan qaraase ka sameeyaan inay Soomaalida kala shukaansadaan oo isku diraan hadda waxay maraysaa marka in awl Soomaali ay iyagu hub soo siiyeen dagaalku ahaa hadda waxaa laga hadlayaa iyagii baa dalka iyaga haysta sidaad ogtahay dowladda Kenya dhul weyn oo NFD la yiraahdo naga haysataa oo muxuu ahaayeeto Ingiriisku 1950-kii ku wareejiyey dhulka isaga ah dad Soomaaliya iyo dhul Soomaaliyeed weeye mar hadday kaayagii noogu timid intayadii yarayd oo noo hartay noogu timid waxaan ku dhiirigelinayaa dadka Soomaaliyeed oo NFD degan oo dhibaato badan ay ku hayso oo wiilashooda layso oo gabdhahooda kufsato inay iyaguna kacaan oo Kenya aan iska wada xorayno kulligayo ilaa siilu Soomaalida ku nool inaan Kenya iska xorayno dowladda waxaa laga rabaa berri laga bilaabo inay qaadka joojiso waxaa la rabaa inay diyaaradaheeda joojiso waxaa la rabaa in dadka tirada badan oo dhow 20,000 oo shaqaalaha ciidamo Soomaaliya u dhexeeya oo qaar ka tirsan maamulka Jubbaland ciidamada Soomaaliya taangiyaal ma haystaan ama ha noqdeen kuwa gobolka ama ha noqdeen kuwa dowladda waa waxyaalaha cunaqabateynta muxuu ahaayeeto adduunka ka saaray taangi ayaan anigu indhahayga saaray taangiyaal magaalada Balad Xaawo dhex maraya muxuu ahaa ku ridaya rasaas maxaa madaafiic ku ridaya ayaan anigu hadda indhahayga soo saaray mana u adkaysan karo wax noocaas dad Soomaaliyeed baan ugu wacaynaa ugu yeeraynaa inay qoryaha qaataan Soomaalidu waa wada hubaysan tahay wayna iska dhicin kartaa Kenya iyada iyo dadka Soomaaliyeed oo gobolka ay haysato ku nool hadday iskaashadaan Kenya maalin ma jirto ma jirayso Soomaali ku jiri mayso waxaanu ognahay inay dadka Soomaalida oo gobolka Soomaalida degan dhalinyaradooda maalin walba magaalooyinka ka afduubto baadiyaha kusoo gowracdo ayagoo muxuu ahaayeeto qurmay wiilashii la helo waxaasoo dhibaato ay ku hayaan waxay u yaqaaneen inay yihiin shufto Soomaalidu Soomaalida degan halkaas maalin dhaweyd niman Kenyati Soomaaliya oo Kenya ka ah xildhibaanaha yimid waxaan islahaa waxaa ka imanaya wuxuun wanaaga ka imanaya oo dowladaha u kala dabqaadayaan laakiin arrintii iyada ahayd ma hirgelin waxay ku dameysay in lasoo weeraro xuduudayadii awalba xuduud beenaad bay ahayd anagu ilaa siyelo baanu deganahay oo leenahay haddaan Soomaalinahay marka hays difaacan dadka Soomaaliyeed maantay maalin la kala qaybsanaado maaha.